munaasibada ballaaran oo ka dhacday magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil isla markaasina hotel Dheeman ee magaalada Berber ayaa waxa ay daaranayd mid uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa Cabdi Qaxwe oo ka mid ah hawlgalka gobolka Saaxil waxana munaasibadan ka soo qayb galay odayaal iyo wax garad ka soo jeeda beesha uu ka tirsan yahay waxaan u taaganahay xaflada shaacinta Cabdi Rahmaan Ahmed Jaamac Cabdi Qaxwe ayaa ninkan ku magac dheeri Xaji Qaxwe waa nin qiimo leh waa nin degmadu u baahantay waa nin reer Berber ah waa nin caan oo laga yaqaano gobolka Berber iyo degmada Berberaba waa nin mustaqbalka isbeddelka rasmiga inuu doonayo ragga wax ka qabanaya ee xogogaalka gobolka waa ragga kamida weey waxaan u leenahay xildhibaan Cabdi Rahmaan Ahmed Jaamac Cabdi Qaxwe soo dhawow qaama furamaan kugu soo dhaweynayna anagu waxaan ahay odayaashii Cabdi Ahmed Jaamac oo ah Cabdi Qaxwe oo ah in xildhibaanka madasha lagu shaaciyay waxaan leelahay hadii aan nahay odayaashii Cabdi Ahmed Jaamac anagu codka waanu siinaynaa ee shaacilo xildhibaanka Cabdi Jaamac Ahmed Cabdi Qaxwe ku magac dheer reer Berberaad ee reer Saaxila waxaan leeyahay ilaa xilka u fududeeyo Cabdi Ahmed Jaamac waan soo dhaweynaynaa xildhibaanimadiisa waxaan leeyahay Cabdi madax u ahaa Ilaahay madax ka sarreysan aan raadigo marka labaad xafladdan qiimaha iyo qayaaba leh ee dadku aad ay soo buuxdhaafiyeen waxa u markhaatiya Cabdi inuu yahay nin wanaagsan oo hawlkara oo dadka been hawlkara waa nin aan daalin waa nin ka midho dhalin kara mabda uu leeyahay dad kale gelin kara ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ayaana halkaasi lagu soo bandhigay intii ay munaasabadaasi socotay gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharrax Cabdi Qaxwe oo sheegay inuu ugu taagan yahay xilka xildhibaanimo ee golaha deegaanka ee degmada Berber. Maanta hadii aan la ka dhigo waxaan rajo weyn ku qabaa inaan isu sharax waxaan isu sharaxay golaha deegaanka ee degmada Berber. Waxaan ku rajo weyn ahay in dadka reer Berber ay dooran doonaan oo xildhibaanada ka ugu codka badan lahaa iga dhigaan insha Allah oo kariim. Waxaan aan aaminsanahay halka ay maanta magaaladu u dhimatay inaan aad wax badan uga warayo waayo dadka bulshada wax fara badan baan aad u ognahay oo sababta ay u kaliftay inaan soo sharaxo oon xildhibaan isu sharaxo maanta wax badan oo aragnay ayaa horta deekeentay ma garatay inaan xildhibaan deesu soo sharaxo maanta dadka aan u taaganahay een codka ka doonaya waa dadweynaha reer Berber cid kastaba ha ahaadeen oo ku rajo weynahay inaan dad walaalaha oo gacanta isqabsada oo meel ka soo wada jeedaan ka dhigo oo isku abtirsada Cabdi Rahmaan Maxamed Cige Telefishinka Caalamiga Sab TV magaalada Xeebeedda Berbera.